kulanti waxaan wanaagsan dhammaantiin baa qiyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona studiyaha dhexe ee telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: shirkii golaha dhexe ee muddo laba casho uga socday xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jaamacadda Istifaali ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa munaasibad qalinjabin ah u qabatay qaar ka mid ah ardaydii sanadkan ka baxay jaamacaddaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo laba ka mid ah hay'adaha la shaqeeya ayaa waxa ay daah fureen shaqaale cusub oo ay qaadan doonto mid ka mid ah hay'adahaasi la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. Shirkadda Hormuud ee isgaarsiinta ayaa waxaa loo aqoonsaday shirkadda ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay soo wajahday khatar weyn oo aan hore loo arkin. Mucaaradka Xuutiyiinta ee Yemen ayaa waxa ay sheegeen inay nolosha ku qabteen qaar ka mid ah ciidamada xulafada ee Sacuudiga hogaaminaya kadib markii dagaal ku dhex maray xuduudda labada dal ee Yemen iyo Sacuudiga. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka kuwoodi ugu doota rabnaa. Qodobada iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.